runtii ninkaasu aad iyo aad buu dhibanaa. Dhibaato weyn baa haysatay. Xanuunka kansalka la yidhaahdo ayuu ninkaasu qabay. Meel walba uu maray, dhakhtar walba uu tegay, waxaa lagu yidhi wax daawo oo aad leedahay ma jirto. Maalin maalmaha ka mid a ayuu markaas wuxuu aaday suuqa hilibka lagu gado, yacni meeshan u naqaano inagu sariibada aynu naqaano amba suuqa hilibka lagu gado ayuu tegey. Markaa meeshaa wuxuu kula kulmay islaam weyn oo da-ah oo markaas guranaysa qanjidhada yaryar amba meelaha xididada yaryar ee hilibka laga gooyo ee la daadiyo waxyaabaha la ququbo, islaam guranaysuu markaa la kulmay oo yacni wasakhdii guranaysa. Markaa islaantiiba wuxuu u weydiiyey ninkii, hooyo maxaad ku falaysaa waxaan aad guranayso ee la daadinayo, maxay kuu tarayaan amba maxaad ku falaysaa buu ku yidhi. Markaa islaantii waxay ku jawaabtay, hooyo waxaan haystaa bay tiri, aan hayaabay tiri caruur ilaa 8 caruura ilaa 7 caruura oo agoona oo rajo abaan hayaabay tiri. Markaasaa darteed caruurtaasu wax fuuda amba wax maraqa ma helaan amba wax hiliba ma helaan ilaa aan meeshan imaado oon wasakhdaa iyo qashinkaa u guro, markaasaan uga saaraa bay tiri, fuud yar amba maraq yaraan uga saaraa. Runtii ninku wuxuu ahaa nin lacagle buu ahaa, nin wuxuu ahaa yacni nolol fiican ku jira buu ahaa, balse xanuun baa hayay. Ninkii intuu damqaday uu qiirooday ayuu markaas nin hilibla ah oo meesha hilib ku iibinaya ayuu wuxuu ku yidhi, hal sano islaantaasu hilibka ay qaadan lahayd ii xisaabi. Halkii sano ayaa loo xisaabiyey hilibku wuxuu noqonayo. Kadib waxaa la yidhi halka sano intaasuu noqonayaa hilibku. Lacagtii buu soo saaray, markaa uu u dhiibay ninkii hiliblaha, wuxuu yidhi hal sano islaantaasu hilibka ay qaadan lahayd maalin walba sii. Islaantiina wuxuu ku yidhi, hooyo caruurta aad hayso ee agoonta ee rajada ah ee aad hayso halkan uga soo doon maalin kasta hilibka. Sidii markii arrinku dhammaaday, ninkii uu laabtay, gurigiisa ayuu ku laabtay. Intii uu ninku dhexda sii socday ayaa waxaa isbedelay noloshiisii, baa isbedeshay noloshiisii, aad bay isku bedeshay. Gurigiisii ayuu ku laabtay. Gurigiisii markuu ku laabtay, caruurtiisii iyo xaaskiisii waxay ku yidhaahdeen, maanta farxad weyn baa kaa muuqata, farxad aad iyo aad u weyn baa kaa muuqata, maxaad soo heshay bay ku yidhaahdeen. Hadda waa ninkii warwarsanaa, waa ninkii dhibanaa, waa ninkii xanuunkiisa dawo loo waayey, ayay xaaskiisii iyo caruurtiisii ku yidhaahdeen, maanta waxaa kaa muuqda farxad aad u weyn, maxaa jira. Ninkii uu yaabay, isaga laftigiisa uu isdareemay in wax iska bedeleen. Kadib markiiba uu cararay, dhakhtarkii ayaa baaritaan ku sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu ka helay negative, yacni wax xanuuna oo ninkaas hayaa ma jirto. Dhakhtarku waa nin gaala, ilaahay ma aaminsana, sadaqana ma aaminsana. Wuxuu yidhi, war maxaad samaysay buu yidhi, xanuunkii kansalka ahaa ee intaasoo sano aan kaa baadhayay ee dawo loo waayey, yacni wandhay gudihiisa hal yoom gudaheeda xanuunkii kuma hayo, maxaad samaysay buu yidhi, ii sheeg. Ninkii wuxuu yidhi, waxba maan samayn buu yidhi. Maya, waxbaad samaysay, maxaad samaysay? Yacni calaa kulli xaal, markii dambe ninkii wuxuu ogaaday sadaqadii uu la baxay ee uu siiyey qoftaas dhiban ee xashiishka u guraysa caruurta agoonta amba caruurta rajada ah, xashiishka u guraysay sadaqadii uu la baxay, in ilaahayna subxaanahu wa tacaala warankii ku taagnaa uu kaga jaray rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa sadaqada aad la baxdaa, yacni waxyaabo badan ayay kuu samaysaa. Xanuunku haya way kaa dulqaadaa oo waran kugu taagnaa, ilaahay uu kaaga jarayaa sadaqaad aad la baxdo. Balaayo kugu soo fool lahayd oo kugu soo socotayna rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaaga xijaabayaa. Sida oo kale qiso kaleo waxaa jirtay nin isaguna aad u xanuunsanaya oo markaas sariir jiifa, in muddo ah buu xanuunsanaya. Ninkaasi muu kici kareen, farihiisa amba cagihiisuna may dhaqdhaqaaqi kareen. Markaa maalin maalmaha ka mid a walaashii baa la joogtay. Walaashii buu u yeedhay ninkii markuu noloshii nacay, buu walaashii u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, kaalay walaal, barkintan lacagta ku hoos jirta qaad, la soco buu yidhi, la bax la soco. Qofkii kaa hor imaada
si buu yidhi waxnaha kala harin walaashii sidii bay yeeshay lacagtii bay barkintii ka saartay way la socotay way la socotay qof maskiina ka soo horbaxay dhammaan lacagtii oo dhan say u wadeen ninkii bay gudoonsiisay waxay tiri lacagtan iga gudoon wuxuu yidhi ninkii maskiinka maxay ahayd lacagtan sidan u faraha badan leh waxay ku tiri walaalkay oo xanuunsanayo sariirtiifa ayaa igu amray inaan lacagtaas sidaan u soo wado qofkii iga soo horbaxa aan siiyo waxna aanan kala harin ninkii maskiinka ahaa uu farxay mar allaale markay lacagtii sidaa u gudoonsiisay ninkii maskiinka ahaa ayaa ninkii sariirta jiifayna cagihiisii iyo farihiisii dhaqdhaqaaqeen dareemkiisii soo noqday subxaan allah subxaan allah yaa xanuunka keena ilaahay baa keena yaa caafimaadka keena ilaahay baa keena subxaanahu watacaala yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa xanuun uu dawadiisa soo raaciyo mooyaane nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam xanuunka ilaahay baa keena dawadiisana ilaahay baa soo raaciya markaa sadaqada aada la baxdo ha yaraato ha badnaato waxay kuu tahay dawo qof kastoo xanuunsanaya qofkii kansar hayo qofkii xanuunka lahayo ha ku dadaalo sadaqada inuu bixiyo sadaqada aada bixiso maalkaaga waxba kama nusqaaminayso ilaa waxay ku kordhiso mooyaane sadaqada aada bixisa caafimaad aada ka hesho mooyaane xanuun kuu keeni mayso sadaqada aada la baxdaa waxay kuu hagaajiso mooyaane waxba kaa xumeyn mayso marka waxaan halkan ka sheegayaa yacni sadaqadoo aada la baxdo xanuunku hayana way kaa dulqaataa balaayo kugu soo socotana way kaa xijaabtaa nabigeenaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaahay baana idhi la baxa sadaqada waran kastoo kugu taaganna sadaqadaasunbaa kaa fujinaysa marka walaalshayda muslimka amba walaalkayga muslimka videogan hadduu kusoo gaadho waxaan ku rajo weyna inaad sii sheer gareyso walaalaha ahlu khayrka inaad gaadhsiiso insha allah wixii dembi iyo gafiga dhacay shaydaan bay ka yimaadeen wixii aansaxayna rabbi xaggiisay ka ahaatay subxaanahu watacaala marka dhammaanteen aynu ku wada dadaalno sadaqada inaynu la baxno dhammaanteen aynu ku wada dadaalno masaakiinta inaynu ogaano dhammaanteen aynu ku wada dadaalno yacni inaynu gacmaha isqabsanno oo kuwii hormara aynu noqonno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu